بقول عثمان أبو محمود أذكر واحد ما يشوف صفر يستطيع ورئيس الجيش بشير الدحوينها قرن ك هل كان كوير أرتو أهل جيش شجني أذو وات كم قنيدة موسى أذو أذير كيا بتيجا بنورتك الحشون وصفي عن ورئيس حبط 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 بضع ساي أذو ودنا تكون شبيسة يعيد مدى نات هاي ستة يهبكم فراب بضع ذلك كوك بسنة ساي هل كان كوي على هل كات كذا قال لك موسى ذل بوك بصدي حروي دورة دو أبو بعد جاي هل كات كصدر قال لك أذو هديك دقي أنا سي سياسيين تاي ورئيسين بقر بعض ورئيسين هاي يور هايلس صارت بركورة ده محمد وسعي 20 مليون دولار بكون في سكريد ورشديس مركو صباح يروح كيبل كهدارة شركة سندال كاش قيس نويس يا كهذا شيء يا كوش مال أي كعدات محمد وسعي لا تكاي سالف كسر شروي وحنا بهاي وحنا بهاي تجارتي أردن من أنا بعد ويدين ده في البويدي ترسم بويدي برخضة دركتبة على روح البيضة 10 دولار بكسر بحي أنا كي شركة سيو أنا كشركة سي وحوي ولقتي بلوردي بلور كسو أركان بقر عثمان سك أدب بقر عثمان أنت سك أنا كل ما ينتاسي دقي سو بقر دولار بقر دولار بوسيا وين ما والله شم بقر بانو هيا شم بقر بانو هيا عسكري جيم شاركي سي حالاتك كانت العتس ورشال ما فديدين أو أدير كاب فدي أو كيكوري فدي أو مثل بلور كدي حاسة جديدة تي كأمان هني سرادين تي كأمان هلين عيد كأمان هني سب شتو محمد سيد بروكا أود بدي بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عنا ونقسم داوديال ومركل أي برنامج كني لهذا الهريال برنامج كتدبات كان وحويدن كي من يا ودن كإثيوبيا جارهان مقالة عدي سببا هل كاس أيو مانتا عنو برنامج كان ويدن كي من يا وحنا مرتين أو عنو إمكا هرتا كمرة هرتا دفليا بقر عثمان أو محمود أو كم قدير بورمدو بقر عثمان مدوين كودن بيدل كو كم قنا بقول عثمان مركو هرسا كوسو دو برنامج كان لها هذا الهوريال تي في هوريال تي في كبحة هذه أدب بعض ما تنتهي وأنا كده هو هوريال تي بقول عثمان أو محمود إن مدة هذا الكبات كسر مغنيت وحلقو جا دو تركي جا يوم ما لها شو جا مر مقدس شو جا مر تركي جا شو جا ما أنت وحنكو كلنا عد سببها محل كانت شو كتير مستس سفر بعض هيد هي السعودية كذا كنت شو كتير وشيء ديس أرض ذلك طلع كجمع غنى هاي كجمع مغني وحكله. وياه. وادو جيدو قبل الله ضبرك دباتها كدعي. دجالة كدعي. مصبيحي وحوي أن يدولدي سو حيتها الكرويدي إن النبضين كسم يسو. وادو جيدو بريوتن يلعجن يبيحسو والنبض كدوانتو أي كادي. أقبل دوين نوي نقول هاي تجي سنت يقاب كي أنو حود ن إلا مركز نبأيس ديبتي وفرح نوقع قاضينا نو عنو قدرت كي نبضي نقدرت كي جوايل كه نبدي مركز نقول قولي سنو دم أي سنين ولي ووح الله وحي هو بها إذا ما دي سنو حبك قبل كروين الدل كله جوه هيست بري أردن أود كله وري إذا كل حد يمان يي عيل فين كل يمان يي در وين كل يمان يي ملول بكل يمان يي يا فرح كبحي أود كلمك تاري وين والعقو كانوا يا ده هدي اللي بلي هي نبض العقو دونه وضيال ديره وأنا والغد قوم يقانا وحوين عيدا ورسنا ويسكعلينا يمد حوين هذا الكشوجا تويل الغد يقانا بقول عثمان السؤال شو كويدي واحد هل كان محد كقبنا صح إسق إسق واحد كويدي واحد كقبنا يا كوشيج يا وان وضع أبتي هديك دقين أنا سي سياسيين تاي ورئيسين بقر بعض ورئيسين هي يور هايلس صرت بركورة ده وحوين أنت هل كان مركي دعدي قاب كدل كوه جامني يي قاب كوش قيني يينا يا أنا إسكو أفكرن ويني وحين نقطي مركي ماشي أنا نبات كدقني إذا ما ديهوب كل جوري شيء دت كل جوري شيء بير أهان يا يا سمال لو حجرت كذي مركانو سارقني يا بس كخاص هان سلادين تي عبر شعره ورنك كان dadku ha kula arkay anigu waxaan leeyahay arkay hoggaamintii saqaabkii socotay markuu ganacsatadii baad ka qaaday niwalba yiri hadaanad aniga iyo anamada sharaysiin ganacsi ma soconayo madaxtooyada waynu la doonay ay noqotay nin aan ku joogeyn oo doonayo dadkii baad ka qaadayo xadgudub siyaasadeed oo farabadan uu sameeynaayo dimuqraadiyadda uu iska laabay iyo doorashooyinkii anigu markaan ka horimay wax la yiri umadu hab islaato ha kula aragtay iskaga bax dagaal hor leeyahay inay gelinay horta dalka saan kaga maqnaa aan ku joogay staas ahayd laakiin saada ka fursan mayso inaan gudaha galo oo dadka wax la qabno boqor ismaan ama maxamuud eeda culus baad jeedisay madaxweynaha qarankaad eedaysay
dadbo baad ka qaaday baad tiri madaxweynu ma nin gangster oo dariiq taagan oo dadka baad ka guray baa madaxweynaha qaranka waa head of state sidee hadalladaas kaaga soo bixi karaan adigoo boqora anuu hadal aanan macneyn karayn ma yiraahdo hore madaxweynaha dib jir baan ugu sheegay waa la weydiiyey waan macneeyey inuu dib jir yahay waxaan ku macneeyey qofku marka hore aad isqabataa wuxuu koonayaa maxkamadda degmada ina geeya ka gobolka la iska tagaa ambiil baa la isla qaataa rafcaanka la isla tagaa sibirinka horka la isla tagaa markuu diido geedka iyo odayaasha ina geeya leeda markuu intaba diida ayaa dadda waxayna geeya waa dib jir weye waa dhaqanka dibjirada anuu maalinta hore inuu dib jir yahay baan ku sifeeyey maantana waxaan kuu sheegayaa maantana sifaha uu ku sugan yahay kuu sheegayaa qofka saqajaankaasu ma taqaanid waxa ka xun wax leedo maqajaan saqajaanku markuu dhergo waxbuu ka tagaa maqajaanku waxa weeyaan wuu xaabsadaa wax walbuu xabsadaa qodhay xerada anigu wallaahi billaahi waan ku dhaaranayaa madaxnimo muuse uma diidani inuu noqdana uma diidani waaba la doonay gef baan ku galay waxa weeyaan waxaan ka soo qaaday maxamed ow siciid $20 million buu ku infisgareeyey doorashadiisa markuu soo baxay wuxuu kabelka hadaanad sheeriga sin dalka ka shaqaysan weysa yaa kaaga sheekeeyey adigu yaa kuu sheegay meel ay ku cadaatay maxamed ow siciid inaad ka haysa afkiisa rusheer weyn waxaan ogahay waxaan ogahay tijaartii oo dhan nin aanu baad weydiin dahabshiil buu weydiiyey telesoon buu weydiiyey barkhadaad aragtayba carra wuxuu yihi beeyada $10 baa ka soo baxay inankayga sheer ka siiyo aniga sheeriga sii waxa weye waad ogtahay baloodhadii baloorku soo arkaabti sugaan ku dhameeyay intaas dhegayso baloodhadi waad ogtahay buurta kala jeexan oo weligii biixi yeelan oo cabdi dabeer yeelan haadhe ummad dhan oo tolkiisa oo maatadiiaba nin walba xabad lala dhaco baloorkii waad ogtahay u aragtaa rag dhan oo tola oo 9 qarni yaalay hargeysa kowde maxamed xasan dalab iyo musabix halkay dhul hargeysa iskaga soo gaadhaan ya waxa weye beertiis maanta inuu geel ku xaraysto oo yidhahdo haddii alaba leeya anaa qaadanaya oo wasiirkiisii uu ka xishoon waayo xaaskiisi iyo sodoodiisi ee boqor cismaan ow maxamuud adigu waxaad meesha usoo fadhiisatay ood wareysiga kaga aqbashay inaad madaxweynaha qaranka halkan ka weerarto mise inaad danta somalilan maslaxadeeda horumarkeeda wanaageeda nabadaynteeda howlihii madax dhaqameednimo waxaa inaad ka hadasho ujeedada dwaanaanan eegan karayn ee aan dalka kaga maqnahay inaan ka dagaalamay inaan ka joogay ahay waxaa ka maqnay waxaan kuli tijaartii baa baad la weydiinaya ninkii aan sheer bixin ganacsigiisa hadda waad soo socotaa maxaysa caddayn qoraal loo qoray baad lagu weydiiyey halkaad nala wadaag may caddayn baan ku hayaa ganacsatada orod oo weydiiyey nin aan baad la weydiin oo la odhan inankayga yare waa ganacsada yare maxamed yare sheer ha la siiyo aanu odhan waxaas waa afkii suuqa iyo dacaayadaha iyo barbogaandada iyo mucaaradku ay akhrin jireen adigu boqorkii ummaddaa tahay waxaan caddaan ahayn waxaanu ku keenaynaa beeruhu boobay ti cismaan dacas baa ka mid ah gurigii axmed cali goodir dhulkii axmed cali goodir hargeysa beer sanel isagu qaaday baa ku jira suldaan siciid hadda hudheelkii hargeysa kilaab ee 50 sannadood la siiyey isagoo magdhow ka bixintaas ma baadba baadbasuldaankana meesha waa laga kareeyey dowlad baa ka kareysay iminkana dowlad baa kala noqotay waa xaqna way u leedahay qofka muwaadinka xaq buu leeyahay dowladda waa sax way la noqon kartaa sifa dowladeed waa inay kula noqotaa aanu nin doonayn inuu qaato madaxweyne qaadanay madaxweyne ayaa anugu dalka xuquuqdiisaan u simanna waxa weeye muwaadinkani xaq buu leeyahay hantidii ka gashay meesha loo celiya 50 sannadood baa dowladda siisay hanti buu geliyey investment buu geliyey lagama qaadi karo waa in loo celiya hantidiisii waa in lala xisaabtama laakiin anaa qaadanayo samaysanaya markii halkuu ku sheegay anaa qaadanaya halkee lagu sheegay qaranka u baahan oo la noqday baa leeyahy qaran wax u baahani qaranku waa madaxweynaha un waayo wa cidda dhulka doonaysaaqarankiinaanu waxaan fakaleeran kaala hadlaya hebel dhulkiisii hebel dhulkiisii dhulka ina xasan dalab baan kaala hadlaya buurti kala jeexan baan kaala hadlaya dhulka ina xasan dalab madaxtooya laga dhisay danguud baa loo qaaday madaxtooya laga dhisayaa deyr baa lagu xidhay imika dhismaheedii baa socda mashaariicdii baa la bixiyey maxaad boqor waxaad akhriyaysaa waa maxay holdon waxaan ku yidhi magaalada muuse biix isaga hadda ugu dal badan hadduu qaranka wax la jecel yahay dhulkan uu boobay ee 9 dowladood ka dhacay halkuu ku yaalaa dhulku boobay war dhulkiina kala iibsan jiray nimankii sacad muuse baloorkii boqolka ku numerayey $2 lama siisan karo nin waliba xusday muusa kaa qaadaya nin lacag investment geli karaya dalkii gaaja loogu baktiyey soo maad garan waxaan yaa kuu sheegay aduu dalka muddaba waad ka maqnayd dabadjoog baa tahay yaa waxaan kuu sheegay xaggaad warka keentaa oo kii ooyayaa ee kii dhacayba og baan ahay dalka boqor baan ka ahay oday baan ka ahay xoogaal baan ka ahay siyaasaddiisaan la socdaa waxaan kuu sheegaya anugu waxaan ku leeyahay laba arrin qoodaan kuu sheegaya
maanta ninka madaxweynaha uma diidanin Soomaaliyana uma diidin waxay noqotay nin aan dhergeynin oo maanta da ilaa maanta 50 sanadood dhaqaalaha dawladda iyo cashuurteedii wixii soo galayayna qaadanaya wixii qaadan dawladeed soo galayayna qaadanaya ummadii baloodhadii iyo masaakiintii iyo hantidoodiina aanay baxsan ahaynin saxaafadii aanay ka shaqeysan karin telefishinka maxamed ilig muxuu ku xidnaa lagu haystay dacwad baa lagu oogay ninka maxkamad buu maray barasho sharci buu maray telefishinka sheer ka bixuu bay yaa yaa halkee laga yiri yaa waxaana sheegaysa sheer baa la doonayaa dad meedad sheer baa laga doonayaa cadayn maxaad u haysaa nin weyn baa tahay qiyaaba ku sugaya aakhiraa su'aal lagu weydiin doona ummad baa imika ku dhageysanaysa ku qabaynaysa maxaad cadayn u haysaa aakhiraa hadii la weydiinayo waxaad waraysataa ilmo axmed cali goodir ilmo ciisma dacas ilmo xasan dalab maxamed xasan dalab soo maad garan inta caailadoodee 3000 ee reer laga barakiciyey buurta kala jeexan soo maad garan waxa ku yidhi meel aan haddii alaba leeyahay aan la qaylinayn waan ku wada sheegay ganacsatada ya terasoo markii khaati looga taagtay sheer buu ka qaatay kowdhe cidda kule diiday baaba inay bixiso waa tijaartii habar jecla dahabshiil baa diiday barkhad baa diiday ilmo xarbi baa diiday intabana wuxuu doonayaa inuu ganacsigooda xidho intii kale waxay markuu jirtay wax war madaxweynaha saqajaanka waxayna ka siiyeen bay yiraahdeen inuu bashir buusii xoogaal baanu boqor cismaan oo maxamuud taa marka laga yimaado shir baa dhawaan ku baaqday oo tiri dowlad baanu ku dhisaynaa waxbaanu ayaanu kaga talinaynaa xalku ku dambeeyay shirki horta soomaaliland marxaladay maanta marayso shir uma baahna muuse biixina shirna kaga tegi maayo miidiyaha dadka ka soo qaylinayana wuu ku raaxaystaa habeenka telefishinka markuudooda qoladii reer hebel oo baryootamayso hebel ahla sii daayayo wuu ku bararaa aftaag buu ka sii qaadaa muuse biixi 10 inan oo ciidan oo ururay ma xamili karo waa madaxweynihii koowaad ee kaarayaal isku wareejiya isagaan culba soo gaadhi col hortiiba jaba madaxtooyada iyo waa tiyogood maalintinooda mudaharaadkii maxaa shacbiga lagu leeyahay baqdin bay ahayd shacab aan waxba sidan oo rasaas kaare oo isku wareejiye iyo madaxtooyo kaare yaa midna ma jira anaga Hargeysa joognay adigu waad ka maqnayday muuse hadduu adeerka ayaa abtiga baan horta kala xishoon oo si fiican u wareysay iga qaad waaya waan garanayaa inaad damqanayso laakiin xaqiiqda lagama damqado anigu waxaan kuu sheegayaa Soomaaliland intaasi soo jirtay war xaqiiqan maanta kuu sheegaa runa horta shirkii hadda barcu ka dhacaya salaadiintuna way tegi doontaa ama cadda gudaha xiro ama suldaan ibraahim sulub ha dhaaro xiniye uu leeyahayna meesha ku xukumaya wallaahi hadday 4 inan 4 toban baad sheegaysaa 4 inan oo yoonis ah ya ya nimankii birta calaashan jiray yoonis hadday soo galaan ya ciyaarta isaga dhiman jiray wallaahi baanu isaga ku raaxaysan isagii caruurtiisoona magaalada ku raaxaysan oo naaf xashi joogi maxaa dhacaya nimankii shareer shudana dukaanku markuu dhaco hadday doonaan isbedeli jiray suldaan ibraahim sulub wallaahi inaanu xidhnaanayn runa kuu sheegaya waxaan kuu sheegayaa baryada tan iyo haddii la ilaahay madaxweynow doorasho qabo midna ku tegi maayo muuse wuxuu ku tegayaa ciidan anigu waxaan kuu sheegayaa waxa halkaa gaadhsiiyey arrinka niman siyaasiyiinan qancayn nimanka xisbiyada mucaaradka ah ugu horreeyay Faysal Cali Waraabe ciro xirsi raggaasaanu u fadhinay marka hore inay dimuqraadiyad waxun isku bedelaan nimankaasi waxay aaminsanayeen muuse in maalin wax laga dhalin karo iyo dulqaad maxaa halka uu ku tegaya waa maxay aad haysaa adigu ku tegay xabad buu ku tegay da xabada xagaad ku dhigaysaa yaad la dagaalamaysaa xabada wuxuu ku tagayaa yaad la dagaalamaya wuxuu ku tagayaa he ek Soomaaliland khasaara waxa wax xir ba ku gashay Soomaaliland maxamed siyaad barre kuma sameeynin inuu ganacsi dadka shacabka boobo kuma sameeyin inuu tijaarta u xirxiro dhaqaale isi inuu kuma sameeyin salaadiin inuu xirxiro kuma sameeyin safxa saxaafad inuu xirxiro waxaasoo dhan kuma sameeyin sharing power iyo waxyaalo guud baa laga cabanayaa waxaan loo adkaysan karin muuse boqor cismaan siyaad barre iyo madaxweynaha Soomaaliland ee doorashada ku yimi iyo nin inqilaab iyo xukun iyo awood ciidan dalka ku qabsaday haa isbarbar dhigine markii dambena dalkii iyo dadkiiba burburiyey haa isbarbar dhigine ninkani doorashuu ku yimi cod buu ku tegayaaye halka aan xabada ahayn baa lagaaga baahan yahay boqor baa tahay oo samatalis baa lagaa doonayaa ma haysaa samatalis kaa kuu sheegaya maanta anigu raggan iska yaacaya iska riyoonaya siyaasadda la lumay aniga haddeer waxaad ka soo qaadaa raggii uu ololeeyay muusan aha niyad in waan aqaanay inuu nooca yahay weligii saraakiisha korneylada kale niyadan ciidan soo hogaamini wax xukuuma jirin ninkaas shaqa uu qabtay waxa ahayd bambartii buu navigatorka ah 3 diyaaradee dalka la keenay midna xabashida soo riday
من المدار كوب تمين الفريسي ولدي حفيد شقة طبعاً غف مو حكومين كعدنا إنه مدحوينا ودوران تعرف تشوفين سرق سين هنا أوكي ما ترقين أبو خصبي يا إن هذاك محمود حاشي بقى كمذا محمود مدحوينا وأنا ربي وحول بنر ورم حلق عشان إنك كان ماي أنا وح كل كذا وأنا اللي ميي يسقي رجل السعودي موسى كارين وحلا وح كل كذا مشتو شو سنة يجو قيلنا يدي بدينا لشوي ما أنت أنا رجل حسبي هذا ما أنت هلا فرو إيش رجع دربنا هذا دمر كتومي يوريرين يا مذكورين موسى كت ديارنا يا موسى سومالي لأنه ما حكم ما حميلي كرتو وندي وموسى بيحدي بسوي حكومة ديت كيس تلاقى بتاعي warshada ba fadhideen oo adeerka fadhiyay oo kiko horeeyay fadhiyay oo mid walba loo kordhiyay waxaa isaga u diiday adeerkay nin saqajaan ma ahayn oo habra boloodada ku haysta ma ahayn nin tijaarta baad ka qaadaya ma ahayn hadii la balay nin hal suldaan soo xiraya soomaad garan aniga miyaanu ku xidhin la fikaad aniga ha anagu waan isqabanay nin isqabano siyaasad isku maanu qabanay danaan isku qabanay soomaad garan soomaad garan saxan muuse islaaysa adiga muuse personally shakhsiya maxaa isku haysa muuse waxaan isku haynaa shacabigaygii ya ayaa mid ganacsada iyo mid balood dhul haysta iyo mid banaanka jooga eede waxa weeye shacabigii baa waxa weeye waa laga shaqaysan karo muuse kursiga lagu ma haysto waa laga shaqaysan karo waa malah fadhiisatay oo malah hadashay oo war waxana lagaaga cabaraya oo kugu diidanahay waxan wax ka qaba ma tiri intaad meelaha ka caytay mise banaanka ka soo weeraraysa dibadda uga soo anjabays dagaalada abaabulaysa hay soomaad garan ninka u dhow la fadhiisanaha markaad u timaado judha wuxuu reer buu kula xamanaya soomaad garan wali qof bini aadan ka xan badan ma arag wuxuu kaala hadlaya hadii aan la baleeyahay hadii aan la baleeyay inaan cid aqli dhaantay qofka inaad wuxuu sheegtaan wax ka wasaysatay waxaan waa qalad tilaadi weeyaan moogtay waxuu ma baahni soomaad garan anigu waxaan kula hadlin oo kula hadlin soomaad garan qof wadadii lagala hadlayo oo dhan wax ugu hagaagayaan ama wax ka maqlay boqor ismaan oo maxamuud boqor ismaan oo maxamuud boqor baa tahay nin mas'uul oo sharaf iyo karaamo leh baa tahay ummada dooratay ummada hoggaamiyasheeda kamid ah hogamiyasha dhaqanku ugu waaweyna kamid ah wax aan ahayn aflagaado cay dagaal xabad ha la qaato ha la dagaalamo ka kacay oo xal ah oo aad maanta hayso oo doorashooyinkan iyo khilaafyadan Soomaaliland ka jira wax lagaga qaban karayo ma haysa anaa warba ku sheegaya horta ninka madaxweynaha ee dalka loo dhiibtay waa inuu helaa cid qabata isagu dastuurkii dalkana maaha sharciyadiina maaha dalkana ma leh waa loo doortay waxaan la jooga oday awoogay oo qololeyada Jibriil Turwaayo oo digta qor jarato ceergaaba digta in loo jeeyo Saciid Caala wuxuu la jiray qablaawayaal dadku la yaabo oran jiray waxaan la waxaan la joogay ku xirsan horta waa qablaawayaal xataa labiska iyo qiyamkooda in ka dib jirka waa ka fiican wasaaradu doonan ha joogo dadkaas waa dayacay Soomaad garan nimanka la jooga niman kelmad ku biirin kara niman oran kara uu la tashan karo guddi uu saaray oo dhay warbal arrinka ka soo taliya kowde nin waalan oo robbery ee maskaxdiisa dalku kuma shaqayn karo waxaan doonayaa inaan ku sheego abti hal qodob uu ma ku sheegayaa muusad waqtigii uu ka dhamaaday wallahi baanu boqorna ku noqonayn Soomaaliland ku jireen mid uu ma ku sheegayaa Soomaaliland way burburaysaa cid qaban karaysan ma jirto reer qabanayaan ma jiro saaxiib qabanayaan saaxiib burburinay laana wax weyn nin ma aragnay soo sidoo burburinaya warnin aan dadkii ganacsigeena ka amaan helin umadiina ka amaan helin saxaafadi ka amaan helin salaadintii ka amaan helin cid ka amaan helin sab jirto maxamed saad baruka awood badan yahay waxaan ku yiri cid uu qabsoomaya aanay jirin maantada cid kasta oo bariya oo tagtay ganacsatay u dambeysay maanta aad arkaysaa telefishinka qaranka laga caayay ee u dambeysay dalka u naxaysay waxaan ku sheegayaa waxay noqonaysaa intii maxamed siyaad barre hadii lala dagaalamay 99% waxaan sameeyay ninkani baa ka xun soomaad garan maxamed siyaad barre ummada dhan buu xasuuqay magaalooyin dhan buu baabi 200,000 qof dadka badan baa ayay qudha ka jaray mataasad ku dhereerinaysa waxaan ku yiri waxa weeyaan dibasho hadday soo socotaa taas adoonaysaa dadka xasuuqa hadduu ku socdaa wadadii haya xasuuqa ma tii dhawayd waxin dadkii la leenayay marash bay ahaayeen ay xabaala la geynayay wasiirada ay aaska tagi kari waayeen marash bay hadduu bilaaban kul wadadii buu ku socdaa hadduna bilaabaya wadna arki doona wiiga ka soo socda hadii aanu baarlamaanku talaabo qaadin wallahi anaa ku sheegayaa ya booramay ka dhici
bari bay ka dhici hargeysa ka dhici ciidan xukumi doona wallahi inaan jir inaanu geed deeb leena qudarta beer ha dhaca cunay ku cunay baloydhadu cunana ku seexanayn hargeysana wallahi cid ku yaa dagaalamaya waa yaa dadkan abaabulan ciidamadan hubaysan ay ogtahay dagaalamaya halkay joogaan maxamed siyaad barre ee miiga geeyay diyaarada haysta kan waxba ma haysta yaa la dagaalamay shacab la dagaalamay qaawan yaa la dagaalamay shacabka anaga hoggaaminayna waxaan ku sheegayaa muddada muuse inaanu sii xukumi doonin muddadiisa uu haysto ka bacdi xal la gaari maayo intaa muuse sifo sharciya buu ku yimi sifo sharciyana uu kaga tegayaa kursigana isku dhejin maayo boqorna ma noqon karo somalilandna sistemkeeda dowladnimo sidaa uma samaysna inta ka horeysa wixii qaldan in la saxo oo la hagaajiyo maxaa tala uga geysa wey wuxuu ku hajabaya socidama maaha maya boqol dolarboqol dolar buu siya weyna ma wallahi 500 baanu haya 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisii xagaad ka keentay lacagtaas xaggaan ka keenay ya cirka aan ka keeno 500 baanu hayaa askarigii kowdhe ciidamada tan saddexda boqor cismaan dhowaan muqdishoad joogtay dad badan baa ilaahay boqor cismaan qandaraas buu soo qaatay somaliland lagu burburinayo ma taasaa run aho hawshaasaad fulinaysa anuuma burburinayo ummaddii waa firxad waxna xamar bay u carartay waxna dabadday joogtaa waxna jeelal bay ku jirtaa soo maad garan ummaddu inay iska shaqaysato oo iska baayicmushtarayso oo doorasha dhacdo nidaam yimaadaan la doonayay waa la waayay waad arkaysaa xisbiyada hadda waxa lagu doonaya inuu xirsi xidho faysal cali waraabe xidho ciro xidho dimuqraadiyadii ma jirta adeer ma boqor reeraanu dooranay baa marka adeer muxuu yahay bal ii sheeg adugu ii macalin muxuu yahay doorashana ma ogola kowdhi xisbiyadana waa baabiinaya muddadoodana waa dhammaatay aniga tayadu ma dhammaan karto oo waqtigayguma dhammaan kartay waa lay kordhinaya ya dhaar baa la mariyey kitaabbaa gacanta loo saaray cadaaladina ku shaqeeyaan bay ku dhaarteen ummadda horteeda taa iyagiiyo allahooda waxay khaldaan iyagayna u deyn doonaa iyo waqtigeeda marka la gaadho inta ka horeysa iminka xaal ma u haysaa boqor baa tahay inta dagaal ooganimadan iyo tan kala dhigato yara dhigato talo oday maxaad haysaa anigu war baan kuu sheegaya talada oday somalilan oo dhan baa siisay anaasiiyo ugu horreeyey waan la taliyay maalintii horreysay inaad rugacaliya dimuqraadiyad sameeyo cadaalad sameeyo doorashada qaba baan ku yiri weliba waan kuu codaynaya anaa kuu codaynaya telefishankan ka hadla waa degeysatay soo maad garan waxaan ku yihi cid walba muuse uu diiday salaadiinta hogaamiyaysa run baan kuu sheegayaa salaadiinta rumaysa kuwa cid ugu xigay ya wareha maynaan cidnaba ka xishoonayn soo maad garan cidnaba ka xishoonayn sultaan xasan sultaan cabdillaahi ninka ka xishoon waayey ya reer axmed cabdalle sarkaalkii quray ahay lahayn gacantiisa ku baxay marka inuu aysan amti joognay maantana suldaankii guud buu doonaya inuu joogto ama xido cidda ugu horeysa xabadda ku rufaysa wallahi waa kuwa ugu xiga nin aan ooyeyn oon baloorkii si qaadin dhulkii si qaadin ma jiro ma madaxweynakaas mise xabad baad haysaaye adugu awooddanaad ku hanjabaysa iyo ciidamadanaad haysataa iyo hubkan faraa badana dalka ku qabsanaysa halkay kuu yaalla anigu muuse waana ka geesisanahay run baan kuu sheegayaa halkaad ka dagaalantay muuse dal buu qabsaday xoreeyey dowladu u babacdhigee halkaad ka soo dagaalantay adu bari baa anaa xoreystay joogo waa la yaqaana xamilkan fadhiyey soo maad garan muuse dagaal weligii anigu horaanta gelaya markaan dagaalka gelaye sida muuse kaare isku wareejin maayo soo maad garan run baan kuu sheegayaa haddii meesha xalle ma yaalo baarlamankaas un baan sugaynaa hadda laba wey gudahood haddii baarlamankaururadii siyaasaddu ururadii siyaasaddu way orreen way socdeen maanta maxamuud xaashi xisbi ururkii kaa xisbigiisii sagweyneysii buu qabsaday kuwa kalena way qabsadeen doorasho dhabihii doorashadii u jihaysteen oo cagta saareen adiguna waxaanaad ka sheekeynaysaa sidee xaaladdu noqonaysaa marka baan ku sheegay maxamuud xaashi aniga waa inaad erkay ilaa intaa uu siyaasadda ku jirayna ninkii taageerayaana meelo khaldanna maxamuud xaashi aan tix gelinayo inaanu raacay muuse doorashadiisii baa ka mid ahay maanta run baan ku sheeg maxamuud xaashi boqol jeer bay ilo aanbaday maanta ila aanban maayo waxaan taagnay war muuse maxaad la gashay xisbigaaga ma soo saaraya maxay heshiis ku tihiin isagoo ad u kordhinaysaa oo rag baad ku laynaysaae maxaad aad u garantii ka haysataa waa mada waxba kama haysto al-aankaa muu qaabilin ciyaal yarer buu hadba ugu soo diray ayaada soo mashquuliya
توك مو يقنا توكي ما توك أصلا وحبي بابي هذا مكان الحزب الكوري تيا صمت قرن محمود حاشي وحنقول شيء يا هدو مانته طورش هذا مدحوينها يلا يصير يو حزبي هذا محمود كترتم يجي أي محمود وان دورني أنا عدنا كل شيء سكان دورني سكان ولينا في ما روحنا دي محمد لكن هدي محمد كائن هذا كل شيء وحن تدور بنك توما يا أنا قاعد يالوه محمود حاشي هدي جديد يسطاي موسى اللوكري وان شرعية أقولين يا وهذه على بالي شن صنادات بندلك عدلة تلصي يعد شرعيته احترامي يعد كنا بدك شيء يعني شرينا أي تاي بيل هاللوكر لي ومحمود كل شيء غينا جوا طلا وذكر دون تال لبوي كبع الشعب قانا قلنا راع دونا نجا إنه جاي من دونا محمود مر وموضه صمت قرن هذه موسى حس بيقول بقر بقر هذه حس بيجي ولا دكورة تيو محمد حاش محمد كاهن لقورة تيو مرشح نبدي مدحونا لصيو ما دس سامة تجريز وربنا كل شيء أبتي شن صنادات ما هو حلا وحي إلا بدر غير هشيس ككوا هاين يوحي ترك أوليهم يوحي جمهورية دولتي مني كمالي قرين وحي إلا لقى كرواي ما أنت هذا ما أنت هدو ضرب يولي سادو ما أنت هدو مدحوين إن ماذا كوس هدرو هذا قف كل مية نجار راعية هذا ما رق هذا نقول نجاس سوري كاس حسب كاس واحد إنتي وي ما حسب هذا معارض كان بيسينا دجال كي جراني كان لقينا إن وضد إمران يقال لمرينا حتى يقول دور كقاضي وينا نجاه وقامين تقاضينا ودلك بتبادلين ونروح على كل شيء إن هالك فدينا يقال إن أنا نكون احترامين إني سوق وسطا ما كم سوق وسطا طبعا هو سوق وسطا ويقولوا ده حلي يو أريت يو أريت بيلي اسمه محمود اسمه محمود دلك ما تيجي سيد قر ما تيجي سيد دلك وحن تيجي يعني ما لته برلمان كأجو أن أما أسوأ سروا أما غوستو بالله وحن كوكو قاضي إن دلك إن تانقرو هذا أنا قلت تحت حاشين ويانو مو سنة أود لهاي وحنا سمين كارين دولة مدي سمال الآن يا عيد مدي دي يا أود دي يا حكم كيدي ما واحد بكم تشرام بعض كسو قاضي صح حقات كبرسة وحن كل شيء هدي ما أنت مو سو حن كارين سيو حلي سكول تصور لسولو وريج تري هلا قبت صماها أنا بكل شيء سمال الله ويبربور إيسا مدحوين حابربورين إيسا مدحوين دم بسمال الآن هذا وسمال الله وده حكمانا مدعيون سمال الله تم حابر بورا يا حبيب سمالي لانقوي كوي انتهي قرن نمدي يدو يا اوود يدو واي دافتي مالي نمبقور ميالك سوى انشبور اوه بربوريسا اوود هاي ستكو بربوريسا ومحي اذا روحا كوشيك يا مدبا كوشيك يا مالي انتي هل غير اللي سوكو تيجي جري مانتا ماها ارداغي سوصا مانتا وحكو حرية موسى وباها هذا المراد يد بحذان عيرنا فريسان ما يفيس الله فريسان ما يموسى فريسان ما موسى دور شيء عد من كل ذناي وكنت جاي ما تاسو سكته نو ومدة تعود يا رسا صدق هي تمكن فيبر موسى نمي يلي تونو إنه وضدها أو مرة يو كوات كيسنا يولي هي صدق حسب بان ميرش كسارية لا بد حسب كلام كسارية أنا بنا ولي كرنا وضدها إنه طعنا وقبايرو وهمك حاله تكي إن عدي شيء إنه موسى بلدم بس حكومة ومالي وبنين جن عصلا هالكعقفته يا ودلك شلال فقر موسى مدد السيف ما دمانين ويلي لما قارن استحيت ما كنا نوفمبر ومدينا الدقال قايلو بوق ككعي وحاس ولا لا حاس الصعدة محل هو كذا مدد متحول ما بعد مانين ده وحنا لا قايلنا يا وامح أنا وحنا كل شيء يا هل حرونا كل شيء حنشباد والله يجمعها لكن هل حرونا كل شيء استحيت ما كنا نوفمبر حضو موسى إنتو تيساس وصعدة ودلك متحولين كنا نقضوا ودلك النبيدوبو هذا وهدي على بالي هي سدا بعض وقرتو هذا هذا والله القرآن يا أنكم معنا والله بأن المدحنا وشجعناين أذي نمنا وشجعناين سمعت كرام أفكوا رئيس في بيبي أنا وا وحقق بقر اسمه محمود آد يا آد بعض ما سنتهاي ورئيس القيمة حبضا يختك قال قاعد نسيسي تاوديال وحين انتهى نوغو دمادي برنامج كني لهذا الهريال وتطبات كان مرتين نوغو بقر عثمان ومحمود بقر آديات بعض ما سنت كفرحي إيه الكاقا سحابت هذا يقرابة ذاظا ولسودك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعاقة ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقو الرأي إيهاد لعقد رئيسو آن وحقد مد أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديد